مدحونها جمهورية فدرالك الصومالية مدحونها حسن شيخ محمود يوفدي وهو جامنيو أيوة حيسو جارين مجال ذا كمبالا ذلك يوغاندا مدحونها جمهورية أيها هل كان وحوكو يخيب قردونا شر عن عادي هين أو مدحضة والقبالية كإيقاد أي ساقي مع ذاين فرقلينتا دولدة إثيوبيا أيكو ساميسي مدح بنانيدا الأوليد إيو من دمضا قارنة مدى الصومالية مدحونها جمهورية فدرالك الصومالية يوفدي جيسا أيها سيدو كالي waxay ka qayb geli doonaan shirka isbahaysiga wadamada dhaxdhaxaadka ah kaas oo isla magaaladan Kampala ka dhici doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ay halkaas ku soo bandhigi doonaan baaxadda xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda gobolka iyo guud ahaan caalamka wafdiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojinaya go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay kala saxdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland kaas oo khilaafsan heshiisyada labada dal mabaadiida aasaasiga ah ee midowga Afrika xeerarka heer igad iyo heer caalamba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa intuu halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan oo dunida isaga timid shirka isbahaysiga dawladaha dhaxdhaxaadka ah ayaa waxaa ku mideysan 120 dawladood dawladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay la wareegi doontaa in madaxbanaanida iyo qarannimada dawladeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay dooran tahay fargelinta dawladda Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliyeedna ay tahay arrin sharciyada caalamka ka soo horjeeda dowladaha iyo ururada caalamiga ahna ay si midaysan ay tahay inay kaga hor yimaadaan بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد وعن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذنك إمام الكين نبا وإن كان مهد علينا يا دذال كدير أتكو جرتين وأتكور مرينيسين دقمدينا دقمد هضن وعن فيلايا إن النصيب قال الله نهاي أننا يقدميه نبينا النصيب قال الله نهاي إذن كان ملاينا يا محايا لحلق اسمها ودوين كي انترلوغا إيه هرو مركا يا إلهي نقصوا هدية مركا وعن ربا هدية عن إسكاشنو وحبادنا نقف شكرنا marka waxaan leeyahay dhiiba aan dhisanne dhiiba aan dhisanne hal gudiga saaski loobina ardadana waxaan rabnaa inay mashruuca dalka ku doolar hal doolar ku dhiso iyo idinkaba inaad hirgelisiin ee aad akoonkii inta raadisiin aad halka doolar aad tuurtiin marka dhiiba aan wada dhisanno way kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay degmeer moodon ay mar walba ku jiraan iyo isgarab istaagga horumarkay garab taagan yihiin waxaan leenahay degmooyinka kalena ha ku daysadaano qudwa xasana ayay noqotay hodan marka waxaan leeyahay qudwa xasana ha lagu daysado waana maasantihiin dhagaxi waa dhignay laakiin dhismihii la bilaabaa la iska rabaa gabdhahaas qoraxda taagan ayaa idhibayso marka waxaan leeyahay hadalkay halkaas ku soo gaabinaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh go'aankaasi waa go'aan runtii munaasib ah waqtigiisana waxa weeyaan imid waxaan ku jirnaa dagaal diblomaasiyadeed oo aad u xoogan oo guulo waaweynna waxa weeyaan dawladdu ay ka keentay dayacida aqalkaada ku soo xadgudubta xaq waxaad u leedahay waxa weeyaan inaan iska difaacdo ama cid weerarka ku cid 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 ka soo weerarku waa inaad iska difaacdo
مركا هي أدى دولستا رايتك قوانك أي قادتي وأي كوس حسنت ديارد آني أقلين هي أدى إني هوذان سوق الشو وحويان ووح شرعي عالميقة آنو مرنبا أقلانين مركا قوانك سيساق وحوي وابوغادينينا وانا قوان لوبهنا وقتيقي لوبهنا نيم هورتا هشيس إن لقلا وح مشكلة ملحن أو إسكاشي أو دنوال بله هديتا هيدن دفاعي هديتا هيدن محوها أريما بلشبا iyo arimo ganacsi ah waxa weyn waa wax la gali karo dawladda farabadan aan waxa weeyaan la galnay dawladahaasena waxa weeyaan kamid tahay laakiin markay ay tagto ku xad gudub madaxbanaanida dalka lagu xad gudbo waxa meesha ka baxayo day is ixtiraamkii dawladaha ay isu hayeen heshiis walba dawladda ay galeysana waxay ka fiirineysaa dhanka maslaxada dalka heshiiska marka la galaayana hadda dawladda Itoobiya iyo dawladda Kenya iyo dawladda Djibouti ba dawlado aanu darisnahay weeyaan wixii iskaashi difaaca ayadoo arimo argagixisa ay jiraan iyo arimo badan oo waxa waal iska gaashado dhanka tababarada dhanka logistiga waxa weeyaan la wada gali karo waa wax iska caadi ah because qatar kale argagixisa ayaa jirta heshiiska dib ma lahan laakiin wax ka badan oo heshiiska ka baxsan in waxa weeyaan lagu soo shirtago ama la la yimaado fagaaraha caalamka ayadoon dawladda Soomaaliya waxa weeyaan sovereignty-geedii iyo ixtiraamkii uu meesha ka baxay ayaa wax qaldan ah laakiin heshiis waa wax la gali karo dawlad kasta la gali kara waxa la socota calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay UN-ka calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay Security Council-ka calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay African Union IGAD Arab League yaani dawladda farabadan oo East African muxuu aha standby force ama ciidanka heeganka bariga Afrika East African Community meel walba calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay macnaheedu waxa weeyaan dawlad la ictiraafsan yahay caalamiyan oo go'aanadeeda leh oo saaxiibadeeda leh marka ciidena kuma xad gudbi karto cid kale waxa socdo waa wax diblomaasiyad quseeya waxa diblomaasiyada quseeyana annaga waxa inoo xilsaaran muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda dadaal fara badan ay bixiyeen madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaarahana khudbooyinkoodii iyo shacabka shacab la hadalkoodii waxa weeyaan waad wada aragteen guulo waaweyn in laga soo in laga gaaray oo dagaalka diblomaasiyada Soomaaliya ay ku adkaateen waa la socotaan gaar ahaan statement-yada ay soo saareen USA UK iyo Turkiga China ha dawladda Sudan Arab League iyo dawladaha caalamka badankoodaba waxa weeyaan ay soo saareen marka wax cabsi ah kama qabno dagaalka diblomaasiga sidaan guusha ugu keenay ayayna waxa weeyaan ku dhamaan doonta marka cidina kuma xad gudbi karto muxuu aha cid kale ee dawladeeda waa wax iska qar iska turnima iska ahweeyaan horta ma aragteen qolo mashruuciyadii tahriibinta inaad aragteen aan umaleenaayo